deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobollada dalka waxaa ka jirta abaar xooggan midda uu saameysay dadka iyo dunida. Halkan waa suuqa xoolaha ee magaalada Gurceel, waana suuqa ugu weyn gobollada dhexe ee dalka, waxaana suuqan si maalinla ah loo soo iibgeeyaa xoolo, kuwaasi oo laga keeno tuulooyin badan oo ku tiirsan magaalada Gurceel. Waxaana xoolaha halkan la keenay ay yihiin kuwa ay si aad ah u saameysay abaarta. Dadka qaar ayaana xoolihii halkan ay keensadeen waxay uga tageen isla goobtan maadaama ay ku waayeen qiimihii ay doonayeen, aysan awoodin inay dib ugu celiyaan tuulooyinka ay ka keeneen. Taa ayaana keentay in halkan oo ah qayb ka mid a suuqa lagu xareeyo xoolahan islamarkaana lagu quudiyo. Agaasimaha xanaanada xoolaha Dr. Suleymaan Maxamed Saalax iyo gudoomiye ku-xogeenka amniga iyo siyaasadda degmada Gurceel ayaa kormeer ku tagay suuqa xoolaha ee magaalada Gurceel, waxayna u kuurgaleen xaaladda suuqa. Waxaana ugu horreyn warbaahinta la hadlay agaasimaha suuqa iyo qaar ka mida guddiga suuqa iyo dadkii iska lahaya xoolahan, iyaga oo dalbaday in gargaar degdeg ah lala soo gaaro xoolahan ku dhex dayacan suuqa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Beeca xoolaha marka saad ka aragta inaad ka hor qabtaan xoolaha, dhiiggoodii iyo dheecaankoodii aad ayuu u liitaa. Mar haddii dhiiggu uu liitana waxaa yaraanaya beeca, haddii beeca yaraadana waxaa noloshii magaalada iyo baadiyaha intaba way saameynaysaa. Waxaa jira mararka qaar in qofka reer baadiyaha xoolo soo safarsado, xoolihii ugu fiicnaay ama ugu qurxanaay xoolihiisa uu soo safarsado, suuqa markii la keenana aysan waxba joogin, aysan lacag joogin, aysan gudmin. Qofkaas haddii uu rabo inuu baadi u celsho lacag uu ku celsho ma haysto, haddii xitaa uu heli lahay $2 ku celsho raashin uu siisto ma haysto markuu baadiyii ay tagaan. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaad nala aragtaan xaaladahaas. Wixii aan ka wada qaban karno oo dowladdu iyo maamulku iyo hay-adaha ka shaqeeya xoolaha iyo humanitarianka intaba ay ka qaban karaan ay ka qabtaan. Noloshu waxa waaye runtii aad ay u adag tahay. Qofka qoyska deegaankan ku nool waxay ku tiirsan noloshiisa inta ugu waxay ku tiirsan tahay xoolaha. Dadkii xoolihii markay abaarsadeen oo xoolihii ay suuqa yimaadeen, xoolihii dadkii markay soo safarsadeen markay u gadmi waayeen way iska soo xareeyeen, way hadda ku ceshadaanna ma haystaan. Xoolihiina beec ma laho, xooluhu beec ma lahano, xoolihii wax beeca ma lahan oo maaragtay qofkii $2 hadduu hadda ku ceshadeena waxuu hadda siistana male, xoolihiina beec ma laho, caatay noqdeen. Marka waxaan rabnaa inaad nala aragtaan ka maamul ahaan iyo ka wasaarad ahaan inaad nala aragtaan xoolihii maantay beecooda iyo darxumadooda, in macnaha xoolahaas wixii loo qaban karo iyo dadkaas in loo qabto. Xoolihii waa kuwan, xeradan bay ku jawaa tan, tanay ku jiraan, tanay ku jiraan. Suuqu marka koowaad, markaan hadduu walaabto suuq caalamiyo la dhisay weeye oo juhdi lagu bixiyo caalami ah oo xeryo iyo meel xoolaha wax lagu siiyo iyo meel harsadaan iyo meel hoydaan lawa, laakiin maxaa ka maqan? Calafkii baa ka maqan wax lagu siin lahaa. Iyadoo dhinaca miyiga gobolka Galgaduud laga bilaabay daaweyn xoolaad, waxaan haddana qayladhaan nooga timid suuqa ugu weyn gobollada dhexe ee suuqa xoolaha lagu iibiyo ee magaalada Gurceel. Qayladhaantaasna waxay ku saabsaneed in xoolihii la keenayey oo dadka xoolo dhaqatada ahoo noloshooda ku tiirsaneed ama nacfiga ay ka raadsanayeen, in xoolihii ay noqdeen kuwa beeci u qalmi waay, sida aad hadda indhahanagaba aan ku aragnay. Waxaan $80 aan u malaynaa in la gedi jiray. Saake nin baa keensaday, waa subaxa saakeya ayuu keenay. Orgigaanu marka hilib laga cuno male, waa laf iyo maqaar, beecna ma galaayo, waa arkaysaan runtii. Xaaladaanu marka waa mid maxay ahayd ii sheeg, bannaanka iska taala ma ahan, mid qarsoon ma ahan. Waxaan baaq u diraynaa dowladda galmudug, waxaan baaq u diraynaa wasaaradda gargaarka, waxaan baaq u diraynaa wasaaradda federaalka, dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan baaq u diraynaa hay-adaha caalamiga ah. Meel hadda isdhaanta ma lahan. Xoolihii ugu fiicnaa oo maanta la shiinsanayay waa kuwa marka haddii la yidhaahdo waxaan diraynaa anagu baaq, waxaan u diraynaa wasaaradda gargaarka galmudug, dowlad goboleedka galmudug, dowladda federaalka Soomaaliya. Dabcan musiibo ayaa ka taagan Soomaaliya. Waa xilligii ugu wanaagsaneed oo dadka la caawi lahay. Waxaan rabnaa cid kasta oo ka shaqeeya xaaladda bini'aadamnimada inay gargaar degdega la soo gaarto. Xoolahan aad u jeedin inay tabaalaysan yihiin, dabcan sidaan ayay u ekaadeen, laakiin dadkii ayaga ku noolaa jiray sidaasi kasii liita ayay u yaaliin.
aan rabnaa gacan kasta iyo garab kasta oo laga geysan karo in gargaar loo fidiyo xoolaha ku nool galmudug gaar ahaan Gurceel in si dhaqsiyo leh iyo sida ugu fudud loola soo gaaro hadii Ilaahay uu idmo baahida hadda ka taagan oo ugu badanna waxa weeye xoolaha inaysan haysan calaf ku filan waxa weeye suuqa markay yimaadaan wax la cuno inaysan haysan waxa weeye markay la celiyo oo ay gadmi waayaan xaafadihii wax lagu siiyay inaan lahayn taas ayaa qasabtay in meesha looga tago taas ayaa qasabtay in suuqa marti u noqdaan suuquna oo markaasi awoodi waayo inuu marti geliyo xoolahaasi dee abaarta baan ay hayso shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha